dhariilaha iyo dhibaatooyinka ka muuqda wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horreyn, wasaaradda duulista iyo hawadu waa muraayadda koowaad laga dheehan karo qarankeena curdinka ah ee Soomaaliland. Qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya isha ama shaashadda uu inaga daawanaya, koow waxaa ka ah garoomada diyaaradaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonahay, dhowaan waxay xukuumaddu keentay waxay ugu yeedhay nuxur, kaasi oo ujeedkiisa ama mucjisu ahaa ama daaranaa in maxay ahayd walay garoonkii diyaaradaha ee berbera oo ahaa garoonkii ugu ballaadhnaa ay leedahay Soomaaliland in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base. Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxday ama ay su'aal ka taagan tahay, wasaaradda duulista iyo hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa keliya waxa weeye maamulidda labada garoon ee Kigali International Airport iyo Berbera Airport. Wasiirka duulista iyo hawada Mudane Farxaan Aadan Heybe wuxuu qayb ka noqday oo uu ka shaqeeyey sidii madaarkaasi uu ugu wareegi lahaa gacanta dowladda Imaaraadka. Wasiirku isma weydiin oo kuma xisaabtamin haddii labadii madaar ee aad maamulaysay mid ka badi gacantaada ka baxo, maxaa alternative u ah qaranka ayaa mid Soomaaliland isticmaali karaysa? Tusaale kooban baan siinayaa. Markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa, waxaa si toos ah loo isticmaali jiray garoonka Berbera. War maanta hadduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military, sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ah? Waxaa kaloo isugu jira inuu yahay garoonka Berbera keen ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Runwaygiisu wuxuu dhan yahay 4 kilometer 4.1 kilometer, kaasoo inagu xidha dhammaan dacallada dunida. Wasiirku waa wasiirkii duulista iyo hawada, maaha wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad moodaa inuu shaqadiisii garan waayey oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhigga cadami. Taasi waxay muujinaysaa laba qodob: mid uun in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro oo danihii qaranka intuu ilaaway danaha gaarka uu ka adeego, oo taasi oo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaqa u lahaa ee difaaca ee gaashaandhiggu. Waxaa iyaduna jirtaa oo soo ifaxaya in garoonka diyaaradaha wasaaradda duulista iyo hawadu waxay ka qaadaa lacago kuwaasi oon soo marin miisaaniyadda. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Security Risk Management, taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd. Waxay qaadaa lacag, lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan, ayaa qof kasta flight ama tigidh goosanaya loo raaciya, waa lacag dhan $12. Xilligii Maxamuud Xaashi ahaa wasiirka duulista iyo hawada ayaa si xoog u tujuba lagu mariyay golaha baarlamaanka. Lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda, waxaa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkado gaara ama ganacsi ka adeegtaan.